Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mel kasta joogtiin waan salaamaya. Jiilka saddexaad ayaa rabaa inaan la hadlo. Waxaan soo sheergareeyay hees uu qaadayay Saalim Axmed Saalim uu kaga hadlayay fanaaniinta cusub. Waxaan kusoo qaadanayaa Iveri Muqdishani, dadka dhaladka ah ee reer Muqdisho ah ayaan kusoo qaadanaya. Muqdisho saad u ogtiin waa metropolitana. Muqdisho waxay lahayd dhalinyaro, hablo iyo inaan inimo iyo aabayaal odayaal la garanayo credibility ku lahaa magaalada, aqoon ku lahaa, magac ku lahaa. Waxaan rabaa jiilka saddexaad maanta inaan u sheego kisoona Iveri Muqdishani yaa waaye dadka reer Muqdisho ee dhaladka ah. Dhaladka Muqdisho wuxuu ka soo baxay Marweyne, Shingaani, Boondheere, Cabdicasiis. Waa kwartieri principali waay. Waa kwartieri tapetserigii Muqdisho lagu garanayay sarihii jasuuraha ee cadcada. Iveri Muqdishani waxay lahaayeen siyaaxad adduunka dhan dharjisay. Annaga dhalinyarada haddaan soo qaato ee Iveri Muqdishani ahaa, qabiil ma aanu lahayn. Waxaan shalay arkay sawir uu xarbi soo geliyey Jibriil Maxamed Shaac Cusmaan la joogay. Waa walaalkay iga yar oo aan aad iyo aad u jecla, oo aan ka raali geliyey xataa marmar inaan reerkii ku dheeraado. Laakiin wuxuu yidhi dadka hadal weyn bay kulahaa, dadka kuma garanayaanu yidhi, annaga ku garanayna. Jibriil Maxamed Shaac Cusmaan runtii aabo wanaagsanna wuu dhalay. Maxaa dhacay dheh? Aabahood wasiirka maaliyadda keliya ma ahayn, wuxuu ahaa aabo fariid oo ilmihii gacanta ku hayo. Darawal kuma aamini jirin, aad buu ilmihii u jeclaa. Membership ay ka ahayeen Casa d'Italia clubka, islaan ee dowlaaya dhahaanay wax isku yihiin oo Angela Branca iyo Mario dhasha iyo ilmaha soo raac jiran wey maan jirin, waa arki jiran asagii Meikaal Maryaruun alla yarahma ayaa niino iyo Rahma iyo lul all Muqdishani waay dadka oo runta. Waxaan kaloo lahayn Muqdisho dhalinyaradu aan asxaabta ahayn nooc walbay lahaayeen. Muqdisho Xamarweyne hindiyaa deganayd oo kasow iyo dahabla ah. Muqdisho waxay macruuf ku tahay Vilaajo Xabiib oo safaarada hindiya kasoo geeda Barfiyaad agteeda iyo Bilaajo Carab. Bilaajo labaheed kor iyo hooseed. Waxaan kaloo maanta la hadloon aad ugu farxay oo yidhi asna dadkan waxay ka yaqaaniin male Axmedeyn Nimcaan. Axmedeyn Nimcaan wuxuu ahaa dhalinyaradii Xamar iyo yar kaloo Shariifka la dhaho wiwar group. Waxaan ahayn dad fantastic ah, iskoolaad dhigto la garanay. Khaliimiga Muqdisho iyo dadka la oran karo waa reer Muqdisho. Maaha ilmada hadda soo galaya Daar Ciise ama Dabac Seer ama Milyuun ama waxaan, maaha. Dadkani waa Koyto. Koyto Facebook ay kusoo baxeen. Waxay soo baxeen Xamaroo duduntay. Waxay baadiye ka yimaadeen Xamaroo ay burburinayaan. Marka waxaan u sheegayaa, waxaan rabaa halkan inaan kusoo xuso Alla yarahma Xasan Caafimaad. Xasan Caafimaad aad iyo aad ayaan doonayaa inaad u baratiin. Wuxuu ka shaqeyn jiray safaaradda Maraykanka, wuxuu ahaan jiray DJ-gii UN-ka. Saxiib lahaa walaalkee Daadale iyo Maxamed Cabdulu. Marka Iveri Muqdishani, legend of Muqdisho, waxa maanta nooga harsan waxa weeye Maxamed Cabdulnuur. Waxaa jiray gruubyo badan, annagu Maxamed Cabdulnuur iyo Xasan Caafimaad iyo waa ku dayan jirno. Legendarina waxaa noo ahaa Adaama iyo ilmo Xirsi Jaangoon, Abukar Xirsi Jaangoon, Cali Xirsi Jaangoon, Yaasiin Alla yarahma. Marka waxaan ahayn una juventu Felicita la oran karo. Felicita maxaa waaye? Waxaan ahayn dhalinyaro faraxsan. Waxaanan ahayn dhalinyaro aan weligood dagaalin.
واحد جري جروب شنو حاج بشير دكانه كلها جيت كل يوم مركون مرك انت انت يوسف لا صبحو باشي فرن لاورا يو دكان يرا كيا لي او مد عمودي انا اونلاين انت حفيظ يرا كيا لو انترت له واحد في سنجري حاجي يا دالين يرا دو وينو كل ماشي لو كل مجي واحد كلو في سنجرني عروبة او لو كفته مجري لهدل جري راقي يا ايمان جري واحد ايمان جري بشير نور بدار اذا بدل مركي وي ور ا جريت تيم وحربا ان ني شيغو ني حسوسيو مولدين تا يمنين تا اي مقدشو كنا دور وين بي خاطر واحد جري جري عبد الغادر القادري بس تبريل لسود جي او ايمان نورسيد وها تفوزوا واحد ادي جرني جايو ماشي كتالو كلاب اها او هاوس لو ديلي جري ري ساقا هاوس كيرين جي وحان جروب بدنهن بيلي عمر معاني محمد سعيد يري دهان مريدي دهبلي ارفامو دلا جوفنتو كرياتا دي فيليتشتا فرحت ام كنولين مركان كادل روتينك اللي يردين اي اد وسين جري حميت وحيت مركي جرت عياره قولاد بلوني قال عياره عياره قولاد اي ما انت مقدش كفرميه ما انا كفرميه عياره قولاد وحكو صبح لاعبين واوين حسن عفيفه كم ده بن شاكر كم ده كسباي ودير جري كسباي سمبر حيت تيم كوينو برازيليان تيم توب كدب وحال عياري جري عياري جنرال داود كوكي جنرال داود champion ki muqdisho lagu ciyaar jiray sportivada waa ku mashquul sare galabtiina bolooni ku bidda aqtan fiirsan jirnay habeenkii waxaan tagi jiray luchero 21 october basket and fiirsan jiray waxa jiray somalita waxa jirtay xool waxa jirtay dakadaha waxa jirtay lbb jeyo waxa jirtay munshib oo laacibin muhiim ku jiray hadar habla soo qaato laacibinta waxa jirtay wareeri adiga ma garan kartid saciido she was a very champion وريري اجرتي لولا اجرتي لما رستك عيار جرتي حبل بدن عيار جري بلونيا فعدي كم اذا حاول تاكا كم اذا مركي دم بملك نور مود تشامبيون هيد حبل بدن عيار جري وحال حسستا ان تكنو لوتش لابينكي كوبت سو دابنا باسكت بول كسو بحنا او ان هذه قميصتي يا اربعه تاع وحنا هذه جرني جوبي عروبه وحال كسو كرني نور فرحتك waxaanu ku soo kornay nolol aan wasakhaysnayn oo wax qabiil ah jirin anigu marna un baan ogaaday sacdi xiirey iyo safiya xiirey xiirey qaasim imprenditoro aha marna waan ogaaday inay mursado yihiin weligay ma ogeen ilmo maxamed sheekh cusmaan marna waan ogaaday inay mursado yihiin okay ilmo cusmaan axmed roble waa dheeli jirin marna waan ogaaday inay abgal yihiin waxaa kaloo jiray faarax gololey ciyaalkii ismaaciil faarax gololey ewna miko igu weyn laakiin ma dhawaan ogaaday inuu abgaal yahay waxaa jiray ilmo xasan waqooyi ee lahaa shalemokotor ma dhawaa ogaaday inay ortobleg yihiin marka waxa weeyaan dhalinyarada waxaan nii sheegayaa I feel sorry dhalinyarada aad iyo aad ayaa runtii aniga uga ciisheysnahay maxaa dhacayna ma aysan helin chanskan helin chanis kan helnay gaashandhigga aadanku kaayo haysto inimadii caadi ahay caadi ahay iyadoo uu baliiska haysto aadanku kaay inimadii caadi ahay iyadoo ciidamada gabyo loo dhiibay inimadii caadi ahay alisamatr ilmo caadi ahay ilmo maxamed siyaad bare haddaan cusub soo qaato caadi bay ahay فرق نوم دحين ولي ما عرق مدحوينا عيال كيو أسكرنا صعوت بلسي من تارو اللي إلالني ما عرق ولي ما عرق حل بار اللي إلالني يعني سوماني ولي ما عرق وزير اللي إلالني عبد الرحمن جعبري كادي لقو وذنجر عادي ومقارد تنسو ديرجر مركو حويان دان يرادو وحانو الشيقيا إن ما أنتو ايتهاي مالين موليدة وقاد يادنا
magaalada muqdisho looga celebrate garan jiray bilaash bilaaj kor maxfalka aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay haydan ma tii okay aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay dhalinyaradii hore waxaan ka codsanayaa sidaydu kale in dhalinyarada wax u sheegaan waxa jira scholarly generia scholarly chay yusuf kaawreena waxa jira meelo badan ayaan isku garan jiray waxaan ahayn dhalinyaro isku duuban maantana facebook aan ku kala qaybsannay waa qaybsannay maanta maanta waxaan naqannay dhalinyaradii hore ee ari aan garanayay ee aan halkan ku soo sheegay haddaan dhaho saddex bilna ma dhammaynay hadal marka waxaan leeyahay dhalinyarada weynaatay sideedoo kale noomaji naqda hana lagu daydo aan tusno dhalinyaradan cusub aan wax fiican u sheegno aan ka dayno hadalladan daar caliso iyo dabacaseer iyo kan iyo waxay ka hadlayaan soomaaliya kama hadli karaan u fiirso videodooda waa qabiil nin intaan soo sheegay ee maanta muqdisho wax ka sheegi kara yaa reer boondheer ahaa yaa reer shibis ahaa yaa reer xamarweyne ahaa yaa reer shingaani ahaa yaa jumbo jalaatal ahaa soomaali airline halkii ku taallay baarlamaankii hore halkuu ku yaallay isbitaal raaba halkuu ku yaallay isbitaal martini halkuu ku yaallay ma ka hadli karaan waa dad ka yimid buulxubey waa dad maanta kusoo shaacbaxay meediyada laakiin aan ahayn dad jiro qofka jiro waa inuu xadaari ahaada waa inuu taariikh leeyahay taariikhda waxay tartaa jiritaankeenna weya anigu waan ka hadli karaa muqdisho al ameriku waa garanaynaa siifu lahaa junglo lahaa waa garanaynaa taajiru ahaa inanka ambasadorka aabihii reerkoodaan garanayaa waxaan garanayaa axmed shuqul reerkiis doctor daa-uud iyo waxaan garanayaa shacali jumcaale ciyaalkii waxaan garanayaa odayaashii hore ee kulligooda ahaa soomaali muqdishaani ah waxaan garanayaa cilmo unlay waxaan garanayaa xaaji diiriyey barafka gadaayay ortablaa ahaa ee v a jita deganaa waxaan garanayaa kitoosh waxaan garanayaa karaamo biikolo waxaan garanayaa xabiib sharaabi meeshu ka yimid waxaan garanayaa shimaali axmed shimaali meeshu ka yimid waaswada naqaane waxaan ahayn koytaani wax la dhaho koytaani dad isxigaan ahayn gidigeen oo nooc walba leh ugaadeen leh isaaq leh raxamar leh mujarteen leh abjaan leh habar gidir leh laisgaranayn anigu weligee ma ogeyn bulaale inuu habar gidir ahaa facebook bulaalan saxiib been haddaan ogaaday marka annaga waxaa nagu cusub qabiilka iyagana daar cariso iyo dabacaseer iyo waxaa ku cusub wax la dhaho soomaali inay soomaali ka hadlaanay rabaan soomaalinama garanayaan hastala victoria sembr khaashwan salaame aad baan ugu farxay waxaa halka salaamayaa asxaabtaydii hore intii imaqlayso waxaan ileeyay trygareya inaad ciyaalka wax u sheegtiin hastala victoria sembr khaashmac salaame